kala duwanaanshaha bini'aadamka ayaa sida ah dad Soomaaliyeed oo badan oo qurbaha ku jira ayaa walaalidkood iyo walaalaha telefoonada ka dansaday halka walaalka Soomaaliyeedna walaalkii oo Soomaaliya ku sugan isagoo Mareykanka jooga uu qarash ku bixinayo qaabka uu baad goobi lahaa meel walba uu ka raadinayo cid walba uu la soo xiriiray ilaa marka dambe baafin uu yimaado maadaama qofka wanaagsan uu yahay innagana muuqaalka aan u sheergareyno oo meelo badan aan u gaarsiino magacaygu waa Cabdiciise Cabdullaahi waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan waxaan u mahadcelinayaa applicationka Wafi oo ii suurageliyay anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo biilasha aan ka bixiyo bangiga aan ka maamusho xawaaladna aan ka dirsan karo xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo Wafi ha qabtiraha xogtayda maaliyadeed السلام الله عليكم صاحب السودي واد وابافين وابادغوب والانتر انيغو عبد العسيري صاحبدان و سبحان الله سنه ان انو سو بيران او فيسبوك بيج كا فلو نو يرادان يوتيوب كانا سبسكرايب صاحبدو روما سنتين موقال كانا سي شير غريا او ميلو بدن غارسيا سودو ماركور ماغااغو دمهستران اي هلكاد كو سوغانتاي ماركا سوق اديسو وحد كفكريسا هيناد كسو اديغتي دوكاما كلا دوان لكن اديغ ولبا او ادو باهانتاي هلكاد كهليسو waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac. Waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Magacaygu dhameystiran waa Cabdullaahi Cusmaan oo Muhammad Faarax. Intee nagala soo xiriirtay oo aad ku sugan tahay oo aad barnaamijka baafinta kala soo wacday? waxaani kala soo xiriiray dalka Mareykanka gobolka Minnesota yaa ka maqnaa oo aad doonayday in barnaamijka Elentir aad ka baadi goobto waxaan doonayay walaalkay oo la yiraahdo Hassan Usmaan oo Muhammad Faarax oo ku magac dheer Hassan Bire walaalka meeqa sano ayuu ka maqan yahay walaalkay inta warkiisa aan la ahay waa 22 sano labada kuriya labada kun iyo labadii ayaa warkiisa igu dambeysay laakiin markii uu horeysay aniga aragiisa waxay igu dambeysay 1994 hariya dadab dalka Kenya ifo benina ba igu iga tagay kadib maray rape seat isii aaday maray rape uga tagayna xamar oo eedaday oo soo korisay ay degan tahay sii kacay kadib Ethiopia sii aaday kadib gabar horoma ayuu ku guursaday meel la yiraahdo Galamsa oo tiri dhabe u dhaw adigoo telefoonka afka ka fogaaynayo walaalka Soomaali uu ka ahaa qabiilkiisa walaalkii qabiilkiisa wuxuu ahaa ogaadeen reer Cabdille reer Caafi Cirbeega ma guursaday oo caruur uu dhalay uu ka tagay oo hore ma jiraan maya wax caruur ah uu ka tagay oo waan ku ognahay ma hayna jirin halkee ku tuhmaysaan marka intuu ku dambeeyay aad isleedihiin walaalka waa lagu tuhmayaa walaalkay isaga oo waxaa lagu yiri inaag orma ayuu ku guursaday muxuu ahaa meel la yiraahdo Galamto oo diri dhabe u dhow eedaday oo xamar deganayd oo na soo korisay oo aan la nooleyn oo diri dhabe socota ku gaartay ayuu isoo islaam wata ula yimid waxay tii warbal meelahan ema waan meelahaas kaag dhawaanay wuxuu yidhi markaa dugsi qur-aanna waan ku dhigaa Galamse islaantana waan qabaa markaa kama soo tegi kare intaa kadib maxaa sameydeen markaa intaa kadib hal mar baa waxaan ka baafiyey muxuu ahaa dalkan Kenya qoladan IRC haye hooyi aaba me hooyi aaba way dhinteen labaduba maamada in soo korisay halkaa ku aragtay ayadana iyadina way dhimatay allahu naxariisa way dhimatay waxaa la dhihi jiray faadima sheekh maxamed baa la dhihi jiray qof nuuco ayuu ahaa walaalka bartilmaam si ay dadka soomaaliyeed iyo kuwa oramadaba haddii ay gartaan tilmaamta ay kula soo xiriiraan walaalkay wuxuu ahaa nin maarin ah mana madoobeyn mana xasayn nin maarin uu ahaa oo luxdood korna looga dheeraa mana gaabnayn dhexdhexaad buu ahaa waxaa tintiisu inay waxa yar adeeg xigtaad moodaysay marka waka waxna naas ama magac loo yaqiinay oo bulshada ugu yeeri jirta walaalka ma jiraan Hassan Bire yaa naas waxay loo yaqaan Hassan Bire waa yahay
حسن بيله مدد اللي بعد جوبي محاكل أو ورا عم بحقه ولا جم مغلو أنت عدير وها انت عدير او انت اهين كما هينو لبدا كون يا لبدي ايا وركيس يقول تبيسي انو مارتي يعني توبي يونكا اري با يور تبيسي مركا انت وحدير او كزايدا ما هينو غيري يا نور منا ما هينو مركا وحان حسن لها غيري يا نور تدي تقاني عركتا انو مارتي انا لسو حريري سو هدي الهي والو عاونا والو قرب الساقة walaalkaaga intaas ka dib hadii qof aragto ay jirto maxa ka codsan lahayd amba dad yaqaano maxa u sheegi lahayd waxaan ka codsan lahaa in barnaamij shaqo ee sheer gareeyaan ummada Soomaali meel joogtaba iyo oromada maaraytay af Soomaali taqaana iyo dadka Soomaaliyeed ee oromada yaqaana intuba inay ruuxi yaqaana ama waa arkay inuu ila soo xiriiriyo oo barnaamijkan ee sheer gareeyaan baan aad u codsan lahaa إن شاء الله وين جعلان لهين منو شيء كرتا تلف النمبر شاشة اللجوء قرا ويكالس حريران عدول با وحق يا أخبار كايسة يا هدي ولا الكابا حرير كيني ولا ما يسقو دون ينودي بوسو حريريو وان كل شيء كرا و 507-351-6314 نمبر كمان سوتا نمبر كشاشة دا أي خو صار دونا إسقى يا لجالس حريريا waxaan jeclaan lahayn in walaalka inaad xog ka hesho mararka qaar ogow waxa kula soo xiriiraya dad been ku sheegaya oo raba inay lacag ka qaataan taana ka taxadir insha Allah hadda ka hor beeba dhacday oo anaga meel ku arimidada interview ma aan lama hadin waan dhinac baan ka maray waan iska dhaafay marka way jiraan dadkaas waan kugu raacsanahay wax kale oo xoga amba fariin oo aad isleedahay baafintay ka caawinayaan oo walaalka ku aadan ma la wadaagi kartaa micnaha waxaan dhihi lahaa geeri iyo nolol ilaa qofka hadduu dhintay oo waa laga samreeyaa oo dhimasho lagu hogo dhimashana kuma hogo nololna kuma hogo marka ruuxii hadduu dhintay xitaa og inuu dhintay oo meesha uu ku dhintay inuu ii soo sheego hadduu nool yahay inuu ila soo xiriiriyo waa nin weyn duaca oo caqli leh oo xadkiisu tabitay marka waa ayna soo xirgiya dhihir ha qofkii garanaya ama ma aragtay waan arkay ama ma aragtay meel uu kutubay ama meel uu ku sheegi kara inuu ila soo xiriiriyo ayaan ka xusan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba qurba iyo dalkii meel ay joogtaba aada oo maasanta waxaan rajaynaynaa inaan ugu soo laabato adigoo faraxsan oo xokeyna walaalkaa beednin lahal kariim insha allahu insha allah yadna khayr allah ku siiyo insha allah beednin lahal kariim oo maasanta adam gudaanna muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo intaan dib u kulmayno ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo suurageliyo rajada aan leenahay qalbiyo faraxsan qoys mideysan waan ku maasantahay daawashadaada